Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland oo weheliya Agaasimaha Guud ee Wasaaraddaasi ayaa Kormeer ku maray qayb ka mid ah Cisbitaalka Guud ee magaalada Hargeysa. Kormeerkan waxa mas'uuliyiinta wasaaradda ku wehelinayay madaxda Cisbitaalka Guud ee Hargeysa, waxaana ugu horeyn galeen qaybta soo saarta oksijiinta ee Cisbitaalka Guud iyagoo oo mishiinada qayb dul istaagay. Intaa kadib, mas'uuliyiintu waxa ay soo mareen qaybta nadiifinta ee Cisbitaalka Guud iyagoo uga sii gudbay qaybaha kala duwan ee shaybaarka guud ee qaranka oo ka dhex shaqeeya Cisbitaalka Guud ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo warbixin ku siiyey Dr. Axmed Xaashe oo ah madaxa shaybaarka guud ee qaranka. Sidoo kale, mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay wehelinayaan madaxda Cisbitaalka Guud ee magaalada Hargeysa waxa ay soo mareen qaybta sifeysa kelyaha ee Cisbitaalka Guud ee magaalada Hargeysa. Intaa kadib, mas'uuliyiintu waxay uga sii gudbeen qaybta waarka umulaha ee Cisbitaalka Guud ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey Dr. Faadumo Xaashi Iimaan oo ah madaxa qaybtan, waxaanay u sharaxday waaxaha ay ka kooban tahay iyo sida ay u shaqeeyaan. Agaasimaha Cisbitaalka Guud ee magaalada Hargeysa Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar ayaa warbixin kooban u jeediyey mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland. Adeega oo ah adeegyo kala duwan oo ah daaweynta qalliinada iyo cudurrada dumarka iyo dhallinka oo runtii ah culaysyada ugu waaweyn maanta hawsha lagu jiro ah. Waxaa kaloo jira cudurkii COVID-ka oo maanta 730 qof ay noo jiifaan, runtiina isagana gacanta lagu hayo uu yahayna hawl aynu maarata fulin karo oo maarata aynu daryeeli karo. Waxaa aad culayska ugu weyn ka socdaa waxa oxygen-ta, iyadana aad iyo aad baa loogu dadaalaa dadka soo gala cisbitaalka oo dhanna. Oxygen-ta 24 saacadood waa lala dul joogaa. Waxaanu soo eegnay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay shaybaadhka qaran ama shaybaadhkeenna, oo run ahaantii ah shaybaadh aan cisbitaalka keliya ahayna shaybaadhkeennii qarana. Waxay isku dhex jira shaybaadhkii qaran iyo shaybaadhkii cisbitaalka. Hawlaha aynu uga baahanno shaybaadhka qaran isaga ay noo qabtaa. Waxaynu soo aragnay mishiinada inoo yaalla, waxaynu soo aragnay PCR-ada inoo yaalla, mashiinada kale ee waaweyne jiraga isbeertku ka mid yahay, kuwa bocketka la yidhaahdee LBCR-ka la midka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland Xasan Maxamed Cali Kaafaadhi ayaa kormeerkiisa kadib waxa uu sheegay in Cisbitaalka Guud ee magaalada Hargeysa uu yahay cisbitaal qaran laguna bixiyo adeegyo aan laga helin mandaqada Bariga Afrika. Wasiir Kaafaadhi waxa uu amaanay shaqaalaha cisbitaalka, waxaanu ballan qaaday in wasaaraddiisu ay heegan buuxa ugu jirto horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka guud ahaan, iyaga oo Cisbitaalka Guud ee magaalada Hargeysana si gaara ugu taagan horumarintiisa iyo ballaarintiisaba. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Soomaaliland waxa uu baaq cod dheer ah u diray bulshada kala duwan ee Soomaaliland, gaar ahaan haweenka ku jira xilliga dhalmada iyo hooyooyinka u baahan tagaabo caafimaad. Qalabaysan oo sidii caalamka looga shaqayn jiray looga shaqaynayo waddo tababaran ay joogaan, waxaan hooyooyinka reer Soomaaliland gaar ahaana kuwa Hargeysa jooga aan u sheegayaa halkan waxaa taalla shaqadii aa u baahnaydeen iyo dadkii aa u baahnaydeen oo diyaar idin ah. Malaha inta badan kaba war haysa hooyada uurka lehi waxaa la gudboon inay soo eegto cusbitaalkan inay soo eegto oo shaqada taalla ay ogaato ayaa haboon. Haddiiba ay dhacdo in cusbitaalka wax lagu kordhiyo, inaanu sii sahaminno dhulkii laga kordhin lahaa inaanu sii sahaminno.